qoryahan halista ah ee ridada dheer ee shiishka loo adeegsado waxaa laga yaabaa inaad ku aragtay filimaanta dagaalka ee kala duwan. Dad badan ayaana u hanqaltaagaya inay wax badan ka ogaadaan qoryaha ridada dheer ee shiishka loo adeegsado oo inta badan ay adeegsadaan ciidamada dambiyada ka hortaga iyo kuwa ku sugan goobaha dagaalka iyagoo og khatarta hubkan ay leeyihiin. Marka laga soo tago tababarada gaarka ah ee uu qofka qoryahan isticmaalaya uu u baahan yahay, haddana waa in la ogaadaa qoryahan meesha fog wax ka toogta, noocyadooda inay badan yihiin mar walibana kuwa cusub lasoo saaro oo kuwii horay loo soo saarayna dib u habeyn badan lagu sameeyo. Haddaba qoryahaasi shiishka loo adeegsado ee ridada dheer, shan ka mid ah oo aan muuqaalkan ku eegayno waxaa soo saaray waddamada Britain, Mareykanka iyo Ruushka, inkastoo weli ay jiraan kuwa halis badan oo aan warbixintan ku jirin. Haddaba intaynaan gudagelin muuqaalkan, fadlan la wadaag saaxiibadaada oo sheer dheh. Haddii aadan nagu soo biirinna, haatan nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena. Askariga loogu talagalay inuu maamulo qorigan ridada dheer ee sniperka waa askari si gaar ah loogu tababaray dhibaatooyinka dagaalka, kaasoo xirfad iyo tababar buuxda u leh toogashada bartilmaameedka. Qoriga ridada dheer ee sniperka marka uu isticmaalayo waxaa lagu qariyaa sida dhismayaasha dushooda iyo duurka. Ujeedka ugu weyn ee loo qariyana waxa uu yahay, iyada oo aan la ogaan qoriga halka uu yaallo, inuu cadowga khasaare lixaad leh u geysto. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagaynaa xogta shan qori oo ka mid ah qoryaha ridada dheer ee sniperka loo yaqaan oo inta badan ay waddamadaasi isticmaalaan dalalka kalena ay ka iibiyaan. Qoriga shanaad ee warbixinteena ahna qoriga ugu horreeya ee aan ka hadli doono waxa uu yahay qoriga uu sameeyo dalka Mareykanka ee loo yaqaano USJ M200. Qorigan waa qori weyn oo aad u culus oo uu Mareykanku sameeyey sanadii 2000, waxaana loo nashqadeeyey in lagu weeraro cadowga ku sugan ilaa iyo 2 kiiloomitir. Marka aad xabado ka ridaysana waa inaad adigu maamushaa oo uusan isagu ismaamulin. Malahan diiradda meesha fog wax looga arko ee loo yaqaano teleskoob, balse marka aad wax kaa fog sheeshayso waa aad ku xiran kartaa si aad wixii kaa fog si fudud ugu aragto cadowgaagana aad u beegsato. Qasanada rasaastiisa culayskeeda waxa ay kaa caawinaysaa. Marka aad qorigan isticmaalaysid waxaad ku rakibi kartaa codbi'iyaha loo yaqaano silencerka si aad codka xabadda qoriga ka dhacaysa aan loo maqlin, taasoo ka samaysan muraayad adag oo aan jabnayn. Qorigan ayaana waxaa la farsameeyey sanadii 2000, waxaana ciidamada qalabka sida ee Mareykanku ay adeegsadeen markii ugu horreysay sanadii 2001. Qoriga afraad ee warbixinteena waxa uu yahay qoriga uu Ruushku sameeyey ee loo yaqaano Orsis T5000. Qorigan afraad ee ugu weyn qiimeynta waa midka ay soo saartay shirkadda gaarka loo leeyahay ee Ruushka ee loo yaqaano Barmo Technology. Qorigan ayaana caan ku ah in si sahlan loo isticmaalo, waana mid ka mid ah qoryaha ugu khatarsan ee ridada fog oo la rumaysan yahay in laga kala iibiyey dalal kala duwan. Qorigan wuxuu ka samaysan yahay maaddo aysan xabadu karin oo ka samaysan bir, waxa uuna leeyahay nashqad aad u qurux badan. Awoodda loo baahan yahay si loo yareeyo culayskiisa waxaa lagu hagaajin karaa 600 ilaa 900 oo garaam ama 1 ilaa 1.5 oo kilogaraam, taasoo ay ku xiran tahay nooca soo saaraha. Waxa kale oo uu qorigan leeyahay 2 lugood oo miisaanka qoriga qofka ridaya la qaybsada xilliyada loo baahan yahay xoogga uu qorigu xajintiisa u baahan in la kordhiyo. Qoriga saddexaad ee warbixinteena waa qoriga uu soo saaray Mareykanka ee loo yaqaano US Barrett M82. Kani waa qori weyn oo ka mid ah qoryaha shiishka oo ay soo saartay shirkadda soo saarta hubka gacmaha lagu qaado oo lagu magacaabo Barrett Firearms. Qoryaha kale ee meesha fog wax ka dila waxa uu kaga duwan yahay qorigan. Waxaa loo adeegsaday tiknoolajiyad wanaagsan oo ka hortagta daciifinta rasaasta qorigan ka dhacda iyada oo qoriga la dhigayo meel fog oo ammaan ah. Birta uu ka samaysan yahay waa mid qabowga u dulqaadanaysa, waxa ayna leedahay dabool ku dahaaran qoriga afkiisa iyo 2 kaamiro oo gaar ah, waxayna awood u leedahay heerkulka in ay xakamayso xilliyada qoriga waqti la isticmaalo oo ay qoryaha badankood ay kululaadaan. Waxa uuna sidoo kale qorigan leeyahay 3 lugood oo lagu joojiyo iyada oo qorigan loo adeegsan karo baabuurta sidata qoryaha darandooriga u dhaca ee ABC xilliyada dagaalka. Qoriga labaad ee warbixinteena aan ku soo qaadan doono waxa uu yahay qoriga uu farsameeyo Ingiriiska ee loo yaqaano British Accountancy International AW50. Qorigan weyn oo uu Ingiriisku sameeyey wuxuu awood u leeyahay inuu dhinac kasta u leexdo marka aad isticmaalayso, umana baahnid inaad kacdo oo aad toosiso. Masaafada ugu dheer ee qorigan la dhigi karo waxna uu ka dili karayo waa 2 kiiloomitir, wuxuuna halkii mar uu kaydin karaa 5 xabadood oo xiriir ah.
وقت حاضر كان قريقاً وحا استعماله عيد مدى قاركة دلالك أستراليا إيا إنجريسكا سحناشاها سرريسة إيا قريقاً أيا كدكتاي مدد بدن سوجيتا إيادة أو قريقاً سيوين لوغا أدكسدو دقالة فرها لوغا قبتو إيا أباهان قرياها سيدا وين عدوغا لوغلا دقالة مكاريو قريقا أو قدن بايا أحنا قريقا كوباد إيا وربحنتان wa qoriga uu soo saaro isla ingiriiska oo la yiraahdo Britain L96A1 waxaana dalka Britain qorigan lagu sameeyay sanadkii 1982kii ilaa iyo haddana qorigan heerka uu taagnaa marka la sameeyay waxba iskama aysan bedelin oo si aad ah ayaa loo daneeyaa ilaa iyo haatan waana qoriga awood u leh inuu isxakameeyo isaga oo qofka ridaya aan laga dareemin halka uu ku jiro sidoo kale awoodaha uu leeyahay qorigan waxa kamid ah inuu leeyahay awood aad u sareysa oo ah dhanka toogashada oo lagu sheegayo in 190 qorigan ee rasaastiisu ay haleesho bartilmaameedyada dhanka kale 6 second gudahood ayuu wuxuu ku gaarayaa bartilmaameedka isaga oo halka la beegsado ee qofka aad uga dhaawacaya aan bartilmaameedka sidoo kale markii 500 oo talaabo u jirsado gawaarida bullet proofka ah inta badan waxa uu ka dhaxdusayaa darbigooda aadka u adag ciidamada ingiriiska waxay u adeegsadeen howlgalada gaarka ah sida ka hortaga daraagiska sidoo kale waxay u adeegsadeen dagaalada ay ka galaan Afghanistan iyo Iraq dhanka kale qorigan awoodaha uu leeyahay waxa ka mid ah in uu si fudud ugu gaaro bartilmaameedkiisa isagoo aan ka leexan waxaana ciidamada ee Britishka ee boqortooyadu ay aad jecel yihiin qorigan adeegsigiisa iyagoo mar walba adeegsada waxaana dalab ka soo gudbiya dalal badan oo qaarkood aan laga ogolaanin sida dawladda la sheegayo inay ka mid yihiin kuwa khaliijka oo qorigaani dhaqaalo fara badan ku soo dalbaday inkastoo aan la hubin ilaa iyo haatan in boqortooyadu ay iibisay ama si official ah aan loo sheegin in qorigaani laga iibiyay dawlad kale marka laga reebo dawladaha xulafada la ah Ingiriiska laga bilaabo qorigan qoryaha ridada dheer ee meesha fog wax ka dili karaya oo dhanka masaafada lagu tartansiiyay waxaa loo dhigay bartilmaameed gaaraya ilaa iyo 2475 mitir masaafada la yaabka leh ee lagu toogto qorigan waxay noqotay 1.5 km qiimaha uu suuqa hubka lagu iibsado uu qorigan ka joogana waxaa lagu qiyaasay ilaa iyo $110,000 sidaasi ayuuna qorigan waxa uu ku noqday qoriga ugu fiican ee aan ku soo qaadanay warbixinteena maanta hase ahaatee waxa jiri karaya qoryo badan oo aan lagu soo qaadan muqaalka kuwaasi oo laga yaabo inay awood sareysa ay leeyihiin muqaaladeena dambe ayaan daawadayaal isku dayi doonaa inaan ku soo qaadano qoryaha kale ee iyaguna sida aadka ah wax u dili karaya oo xilliyada dagaalka aan fici karaya ciidamada inkastoo saddexda dal ee Britain, Ruushka iyo Mareykanka ay yihiin dalalka soo saaray qoryahan haddana waxaan la dhayalsan karin dalalka Shiinaha, Faransiiska iyo sidoo kale labada Kuuriya oo soo saara qoryaha shiishka oo aad u tayo sareeya waxaana dalalkan ay caan ku yihiin inay soo saaraan hubka noocyadiisa kala duwan muqaaladeena dambe ayaan ku daawan doontaan daawadayaal.